السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبت إذا قال جاي على جنال كي كحرن أتبنى دين سلام يا ولاشين سعدي أمي دين لهمان وناكسن ما نما سعدي نما أركين أنت كبح حلي بحواكم ما تيجين ما شاء الله وابكه لا بد تضن سورة دين ده سعدي ما نما أنت كبح حلي ملبو أركين يا عد كاجل ما قلناه آه وجي كاجل ما أركي يا هو أي حستان أو ملينا سيد حستان أنا إذا كنت حسي وحس آدي آد وقف رحسن هم سنة أنزل دوينا يا أصحابتي ذا قروح ذا بدن إيه فاميلي جي كسو من نقطي فاميلي جي يوتيوب كأصحابتي كسو بيرتا إيه فاميلي جي كسو من نقطة وسود دوينا أنا إيمين كان وسود دوينا سين سأني وسود دوينا مرة بسود دوينا سين إيه ورا محالتك شكا ما المهان وحابي والك كلام مشغولة أدون كيا يا سعدي ما المهان دايتي وكجرتي شكا يورتو بان ما وجيجي قنجي ماشا نيسوف إجرا وقت ما دين واحنو والله لو بريلي دايت لو جرا سانا لوت ما دي يا يا قنجي قاسو بحر بان بسم الله أنا إيقنا رفات رفادة وإكا دي سو مركا محلي جرا ما شاء الله وانيسو دوينا يا سيش محلي جرا قلبي فرون إنيات سابي انيسو دوينينا سو دوا دا وحاواي مركو البا مضحانو سارنتهين فامدقي قهداتيهين ما شاء الله إن محلي جرا إن waxa orgaaday ee maxalli jir mar walbo ina jacayshi ina salidiis oo fariista idin sheekeyso maahan een videoyashaydi ugu dambeeyay aan soo geliyay sidii day one diet ki aan sameeynaa aan soo geliyay waan arkay si fiican maadan u daawanin because kamaadan helin soomaa waxa ka heshiin amar walba jeclahay aniinana ina idin soo geliyo een mostly asxaabtayda beauty zaid ay u jecel yihiin beauty waxa waa ina idin kasoo dhiso kal iyo lab idin kaga soo dhiso waa dhanka beautyga soo marka maasha allah maantay su'aalo badan oo hore igu soo noqnoqda jiro oo jiro oo la yidhaahay sacdiga guduudku wax baabiya oo baahanahay noo soo geli maxaal dhihi jiray yaa ugu dambeyntii maanta kareen idin keenay meeshan kareen oo idii yaalo kareen oo guduudka baabiina wajigana aad kugu qurxin doono moogiina si fican wajigiisu arkaysiin kareenkan sawir aan kaga soo qaada lightka haayo si fiican uma arkaysiin sawir aan soo qaada insha Allah intan soo saari doona een kareemkan waxaa la dhahaa een manha beauty face cream waaye soo qofkii wajiga gadgaduud uga jiro een beauty nu ku siinaya horta ku cadeynaya gaduudku ka baabinaya waxyaalaha shucaaca wajigaaga jirana uu ka bixinaya ayadana wajigan uu ku kubcinaya maasha Allah waji qurux badan uu kaaga dhigaya kareemka waxaa laga sameeyay hadda idin sheego waxaa laga sameeyey dacaar vitamin A coffee seeds-ka maxaa dhihi jiray iyo mineral oil laga sameeyey soo wixii kaleeto ku darsan waxaa waaye mainka laga soo qaatay inta ugu muhiimsana laga soo qaatay soo marka intaasaa laga sameeyey gabar oo soomaaliyeed oo walaasheenaana noo soo saartay waxaan usoo saartay gabdhayga quruxda badan ay u tixan maasha allah orso oo kareemkeeda hore magaalada u yaalay ani maxal ii jir su'aala igu bata tartiidan u soo qaaday ugu buuxa waa aragtiin weli xataa waxaa waaye lama isticmaalin laakiin xabad horeeto ha laba xabo hore loo isticmaalay oo abaaya isticmaashay soo marka maadaama aan arkay inuu feedback aad u qurux badan uu leeyahay ana waxaan dhahay oo kooshanad igu soo bateen la dhahay sacadii guduudka maxaa baabi'iyo wajiga saliidana ma marsan karaa inoo su'aalo badan ay isku imaad soo marka kareenkan wuxuu isku darsaday ani moogta wixii qurxoona mar walba aan la jeclahay hadii wixii oo aan arkayo misane ay wax fiican ay yihiin oo said walbo idinka aan markaa su'aalaha isoo weydiiseen oo buuxin karo waxaan dhahay yes kareenkan waa qaadanayaa kadibna waa idinkaga maxallihii jiray waa idinkaga soo faa'iideeya kareenkan wuxuu isku darsaday ko oil face data waa marsan kartaa labo gudgudka meelaha kaa galan nabraha gudgudka aan uu kaa baabi'inayaa within 1 week ah 3 days xataa 1 week dhan maah 3 days waaye 3 days hadduusan kaa baabi'in lacagtaada celis waaye anaa hadda ku dhahaayo dukaankana meeshuu ku yaalo insha allah waa nii tilmaama iyo nambarka aad kaheleysiin kareenkaas body oo qabaa facena wuu qabaa soo marka kareenka ani waxaan ku qaatay laba qeyb baan ku qaatay ko gudgudka mobiina wajigana wuu ku qurxinayaa wajigaaga liisha macaan badan uu kaaga dhigayaa nabar dhan makaa soo bixinayo kareemo qaarkood way jiraan oo dadka marka wajiga marsadaan oo kasoo bixiyaan madmadow u yeelaan way jiraan nabar inay kasoo bixiyaan madmadow ay ku reebaan way jiraan islaag maxaa dhihi jiray kareemada qaarkood oo dad dhibaayaana jiro kareemada maxaa dhihi jiray oo waxaa jiro dadka qurxinaya qofba si waa maahano jirkiisa laakiin kareenkan 100% shuwa waa anaa idin dhahaayo markaa tegaysiin xataa sacdiya ka soconaa dhaha discount insha allah waan ilay suubinaya gabadhaas walaashiida waaye oo dukaanka joogto waa gabara asxaabna hoo isku dheerna hoo waaye soo marka u tegaysiin hadaa dhahdin sacdiya ka soconaa discount fiicana insha allah ilay suubinaa kareenkas wallaahi aa arkaysiin walaashiya isticmaashay maalintii koo xataa walaashi ay tegaysay
ay dukaanka ay tagaysay meesana garaneen ayadoo wajiga dhanka gaduudatay somehow gabar waaye gabarna way isku qurxisaa ogtihiinbo kareemo oo whitening lahay isticmaalayso kareemadii wajiga nabre ka soo bixiyeen gaduud wajiga dhan xataa walaahi biyaha may ku dhaqi jirin oo xanuun jir zaid oo xanuun jiray soo maalin anoo iska socdo oo dukaanka abaaye aa tagay abaaye kareenkan ay tusta wajiga nabre iga soo baxeen intay ku dhahday soo kareenkii way qaadatay way soo isticmaashay wallahi hadda waxay dhahday hadda shalay ayadaa soo gadatay gabadhii waxay ku dhahday oo ku baraya kareenkaaga wax kale ha ku darin intaanaa nagu filan yacni wejigeeda suu u qurxiyay haddaa aragtiin wallahi ma aamini kartiin wejigeeda waxaa u maleysaa qof adduunka daawada ugu xoog badneed marsadaa u maleysaa wejigeeda suu u caad yahay haddana waxaa kaaga daran hal filim kasoo baxa wallahi baby face waa wejigeeda suu u qurux badan yahay kareenka waxba ayaan isdhihinaysa cadi waa inii faanineysaa laakiin inii faaninay realityga ka hadlaya ani gabadhaasna waxaa lii jir walaashii waaye laakiin gabadha marsatay waa walaasheeda ani ila dhalatay ayada ma aragta feedback ay kusoo celisa aa darteed waa maanta waxaa ininka meeshaan igu soo fariisanayo ayada haddaanan ka arki lahayn wejigeeda inuu nadiif ka dhigi lahaa because qofna meel uusan ka seynin ama uusan rabin ama wejigiisa u qurxinaynin qof ku laalaabana ma jiro kareenkan markii saddexaad ee isticmaalayso kankii saddexaad waahaysaa jeclahay ee isticmaalayso wallaahi gabadhii waxay ku dhahday mar damo kareenkaaga wax dhan ha ku darin halahaana naga badanay dhahday wejigeeda suu u qurux badan yahane you guys haddee ee ay yeeli laheedna youtubekaga yala soo fariisid waan yala soo fariisi lahaa sacdii meel fariisi gabareygaa lii dhihi lahaa ya sacdii gabareg meesha ubaneya lii dhihi lahaa gabadha meesha weji meesha muu ka haysid ma fahanteen soo marka kareenkan waxaa ka helaysiin sharjac mall suuqa sharjaca ka helaysiin s 18 second floor ka helaysiin numbarka insha allah commentigan kusoo qori doonaa oo qaybta commentiga hoose a numberkeeda insha allah ka helaysiin kusoo qori doonaa haddii abood u baahatiin waa ka helaysiin haddaad u baahatiin maxaa dhihi jiray facen waa ka helaysiin wax walba waxaa kaaga sii dara saliida timaha ayadana way haysaa saliid timaha waxay haysaa maasha allah tabaarakallah hadday ii suurta gasho insha allah saliidas timaha maalina inigaga soo qaadi doonaa waan inii sharixi doonaa ani maan isticmaalin laakiin dad badan oo isticmaala arkay saliida hal mid ah isticmaalaa jirto halkaas midna insha allah horaan waa usoo geliyay haddana waa soo gelinaa dad badan oo iweydiiyaa arkay gabadhaas numberkeedaan soo weydiinayaa soo hadday ii ogolaatay inaan numberkeeda aan iisoo gudbiyo insha allah asigana waan iisoo qori doonaa abaaye saliiday soo saartaa waxay soo saartaa kareemanay soo saartaa waxay soo saartaa fitamiino oo wejiga la marsaday soo saartaa waxyaalo badan dukaankeeda hadda idinkagama shakee kara meeshaana ma joogi ani hadda soomahan laakiin marka idinka tagtiin haddii aad saliid degan tahay haddii aad tagtiin insha allah waa ka heli doontiin saafilaayana kareemkeeda almost adduunka dhan ugu tagabo mareykan inuu tagaan jeclahay canada meelahaas waa ka helaysin dadka oo nairobi aanan joogin dadka soomaaliya joogana wayba fuduudtahay darkoa loo soo saaraya laakiin dadka meelahaas joogo already kareenka abaayo inuu meesha tagaan jeclahay soo marka kareenka waxaa loogu talagalay in la marsado waxaa lagu dhehay subaxii iyo habeenkii aa marsanaysaa bes inta oo ku qoran yahay kamerada ironmo inaa si fiican u arkaysiin si fiicanna u arkaysiin ma ogi oo kareenka waxaa ku qoran habeenkii morning eveninaa ku qoran ya morning and eveninaa ku qoran soo habeenkii maalintii aa marsanaysiin laakiin waxaan nii ogahay kareenkan wallaahi maasha allah inuu aad iyo aad u fiican yahay inuu gudgudidka kaa baabi'inaayo xataa kareemada hore haddaa iska dhaaftado kligis aa marsatid asaa kugu filan haddaad isleedahay asi gadgaduudka iskaga baabiya ee kareenka la isticmaal kareenka hore dhan intaa iska dhaafti kanaa kaaga fiican kareemadii hore dhan foshua haddii loo hadlo anaa ku dhahaayo kanaa kaaga fiican kanaana kaaga wanaagsan gadgaduudu kaa baabi'inaa wejigu kuu kobcinayaa maxaa lihi jiray adigana wuxuu ku siinaa shining qorux badan whitening aad u qorux badan uu ku siinayaya whitening waxaa jira boorboor ah iyo whitening gaduud ku jiro whitenkaaga maasha allah binki binki aad qurux badan uu ku siinayaa soo marka hadda kareenka waa marsanaynaa wakaasaa wuu buuxaa saa arkaysiinbo wax saasa lagama isticmaalin abaay maanta la isticmaashay soo marka sembrin waa idin sheegaa wejigiina markaa wax marsanaysiin ha ahaado asoo wejiga oo yahay qabowqabow ah oo yahay insha allah hala isticmaalaa mar walba nii dhahaa wejiyaashiina markaa dhaqaysiin insha allah fitiminaadka oo shambooyinka ama saabuunada fitiminaadka wejiga loogu talagala ha lagu dhaqdo dukaankaas abaayana waa ka helaysiin morningki markaa soo kacdiin fitiminaad wejiga lagu dhaqdaa jiro oo aad ka heli doontiin ayada insha allah waan ka faa'iidi doontiin hala soo boqda dukaanka walaasheena umumanha sacdi kareenka si u marsato waa taqaanineyno ya ani kareenka waxaa waaye dadka si u marsanaa u marsadaa umaleynaaba nooc kale u marsada ani dhan
mid kale waxaan rabaa inaan idinkaga yani idinka raali geliyo kareenka asiga ahay aad ii dirteen inuu fake yahay iyo inuu oo leeyahay maxalli jir original oo leeyahay kareenkaas for sure totally suuq waa kasoo waayay labada dukaan oo magaalada ugu waaweyn isli kareemada oo la keeno oo ugu badan oo amaanta ka saayo waa tagay labada dukaanba waa kasoo waayay soo labada dukaanba hadaan kasoo waayay ma maleynayo dukaan kale inuu yaalo also ayaga ay keenaan original labada dukaan laakiin way ii raadiyeen suuqa dhan laga soo raadiyo wallahi for sure waxaa ku dhahay asxaabteeda u baahan please hal ii soo raadiyo waa la soo raadiyay hal mid oo la soo helo ma jirto mid kale gabdhaheega haday u baahan yihiin kareemo oo maxalli jir originalka ah sida shifaanyada miss beautyga ayaanti aa soo geliya original haddaa u baahan tihiin insha allah commentiga hal igugu reebo oo wiilasha dukaanka dukaankaas dukaamanka insha allah aa kasoo gato siiba laba dukaanan kasoo iibsadaan numberkooda insha allah commentiga idin kugu soo qori doona hal ii soo sheego qof walbo iga soo weydiiya kareemadaas wax oo feedback iga soo weydiiyo insha allah waa idin soo gelinaya sida kale dacaartoo kaleeta dacaarta aa soo gelinaya qofki u baahdo insha allah ayadana ayadoo maxaal dhihi jir aada u fiican oo taya fiican leh dukaamanka aa kasoo gato insha allah aan igu xiriirin doonaa numberkoodana waa idin siinayaa islii haddii aad joogtid insha allah ila soo xiriir haddaad islii aada joogin aa u baahan tahay inaan kaa caawinane oo aa waddan kale joogtidna insha allah qof hadduu soo baxayo kaleeta insha allah waa ila soo xiriiri kartaa walaasheyda gabar walba oo soomaaliyeed meel kastay joogto inaa qurux badnaan tahaa jeclahay soo marka insha allah waa idiin soo dirayaa haddii oo maxalihi jir aada u baahantihin kareemadaas wax u baahan hadday jiraan ya walaashaada soomaaliyeed waxay u baahan tahay aysan haysanin inaad ka xasida ma ahan haddii adi kuu fududdah meeshaad ka helaysid maalin dhaweytana wallahi kareenka zaid aa u raadiyay laba maalina suuq iskaga daba noqonaya waa raadi war waa u baahanahay waxaa dhahay xataa waa nii soo celinayaay hadda isdhahaysiin yacni feeg dadka inay ay ogaadaan iyo waxaas maxaalidiya dadka qaarkood ma jeclo boosho haddii loo hadlo dadka qaarkood ma jeclo inay waxyaalo feeg iyo waxaas yacni oo suuqa la soo geliyo dadka ilen kareemadaas hadhow ma gadanayo mugta suuqa bay ka xirmayaan marka wallahi wiilasha xataa bay ii raadiyeen waxaan dhahay war waxaa dhahay caadi iska dhigay hal ii raadiyo ya because haddii ladhao kareenkaas feeg uu leeyahay waa ogtihin idinka xataa waxaa waaye waa kala aqoonsanaysiin hadhowna kii feeg aha magaalada ku hara kii originalkaa gadanaysiin soo maahan soo marka kii haayana waa diida kii aana haynin waxaa waaye isuu raadinaa wuu ku daalay ya soo marka insha allah waxaasoo dhan waxaa idinka haqabtiraay kareemkaas dhan aa raadinaysiino dadka ajanabiga ay soo saareen waxaa idinka haqabtiraayo manha cream face aa idinka haqabtirayso insha allah kan aa isku ognahay haliska dhaafa kaas ya kaas maaragta shifaanyadaas feegi iyo waxay leedahay intaad dhahaysiin waqtiga idinka dhan meel lahaa wejiga idinka gadgaduudin lahaa idinkana waxaa waaye fegis iyo original qofna waysan idiin sheegeynin waxaa idinkaga fudud kareenkan walaashihiin soomaaliyeed ee idiin soo saartay ee idinka hubto inaad insha allah aad isticmaashaan kadibna feedback aad iisoo celi doontaanaa rajeynayaa insha allah feedback qurux badan inaa iisoo celisiina insha allah rajeynaa ayadana waxaa leeyahay haddee asxaabteeda ani dhankay ka socoto saaxiibay haddee ku imaataa burana soo dhaweey asxaabteeda waxaa waaye sacdiya ka socdaa qofkii ku dhaho madax inaa saaratid waaye familigeega kusoo booqan doonaan insha allah dukaankaagane waxaa waaye waan usoo tilmaamayaa ya waxaa rajeynaa insha allah inay idin soo dhaweyn doonto si fiican ay idinkaga haqabtiri doonto haddaa jir ubaahantihiin maxaal dhihi jiray face haddaa u baahantihiin haddaa u baahantihiin mid maxaal dhihi jir fitiminaadka wejiga wax kasto ee maxaal dhihi jira aa u baahantihiin inay idinka haqabtiri doonto aa rajeynayaa yacni si fiican idiin soo dhaweyn doonto waqti walbana ayadaa dukaanka joogto waqti walbo abaayo ayadaa dukaanka joogto insha allah ayadaana maxaal dhihi jiray aa idin soo dhaweyneyso wax walbo aa u baahan tihiine dukaankeeda waa ka helaysiin hadday ahaadaan afaarihi laysku caateeyna caloosha lagu yareysanaye hadday ahaadaan maxaal dhihi jiray fitiminaadka wejiga hadday ahaadaan saliidii hadday ahaadaan kareemada wejiga kuwii boodhiga wax kasta waa ka helaysiin dukaankeeda waxaa waaye yaa hal mar adeegaal dhahaa asiga dhan mafahanteen soo hal mar intaa suuqa ku dhex wareegi leh dukaankeeda tag hal mar adiga dhan soo adeega shaambadii madaxa nafaqooyinkii wax aadan ka helaynin dukaankeeda malahan soo marka insha allah waxaan isku ognahay manha face cream insha allah maxaalihi jiro asxaabteedana waqti walba waxaa idinka raali gelinaya kareemka aad ii darteen oo aad jecleedeen inaa kala ogaatiin inuu feeg leeyahay inuu original leeyahay 100% wallahi waa soo waay for sure haddii loo hadlo dartiina islii u aaday
وانا سوواي انتس كبدن وحاواي دادال والله سفعنا ابن كوكو دادال وانا سوواي واوغه انا فيديو غاز ما شاء الله سفعنا او داوتين مسانا عدك هشين لكن ديبك جرا وحيت هاي وان سوواي لكن ويلش وي شاقين وحالي بوده فاق جيسا قرال دبادا مكولهان سفعنا هالي ديك استايا شفايا محاليه جري فاق جيدا دبادا قرال كومالهان لكن ميد اوريجنال كي دبادا قرال كولايد هاي اوريجنال انا كو قران واينا سفعنا اي ديك استين اي من كوكو علي شفايا دبول كيدا اما الدبادا يدد دنبو كوما قرنا قرال وحبا قرال كوما قرنا دبول كان قرال كوما قرنا دبادا قرال كوما قرنا لكن ميد اوريجنال كا قرال كو قران original ana khos u qoran wa arkaysin insha Allah iminkan wa kala aqoon doontiin waxaan rajaynayaa insha Allah hadii aad u baahantahay in aad raadsanaysiin hadii kalena ma ahan wa hada inaad iska dhaaftiin waxa waa manha cream manha face cream insha Allah in aad ka war doontiin rajaynayaa insha Allah meel walba aad joogtiin aad heli doontiin waxa waa order hadii xataa Nairobi dhexdeed aad joogtid border ugu soo saaraya street gurigaaga ku keenaysa gurigaaga adoo joogtida impesada taleefankaaga lacagta aad ku direysa kadibna meesha aad ka dalbadoonta insha Allah online ka waa available hadii aad dukaanka aad tagaysid soo booqanaysidna still waqti walba open way gacmo furna lagu soo dhameeyna insha Allah maalinta haynin wacnaato waqti walba idin la idin taa waxaan idin leeyahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.